ويس اوغين ور دي جي سوبيرو ور دي جي سوبيرو ور تري انجل كو ور تري انجل كو بدباديا ور تري انجل كو بدباديا. السلام عليكم صباح ونكسن مالي ونكسن لما انا سحبت ميل وبدون كتبتين السنة قد بوحي سلا وانا قول لكن محمد بسكوت هلكا توس ما قال سلطان او تشانل كيلا محمد بسكوت افشل دي هاد نوع عصبت او ايتم مركو ريسون صوب وقتي وعن سعوش ما تكاعد وعن سنحنا سبسكرايب نوسرتي فيديو لايك سار وعي فكرة دا دانا وكوب عن تيك نوع ريبا سار تورا دا كمتين اللي سي جوغو لايت انا عيسا كسي وفري دي هاد امهر سنتي كون سودو هذا تشانل كيلا ماني كالو قروح بدل ماني كالو عصب موقال كان كومو فوقان هيا أدي هذا أقول ما هي واحد كل عي ولكن الفنان عمر بربر عمر بربر أي أحد أقدم بين وحدات كي أقدر أذكر عين إن الله سحرين أو إن الله سينين واحد سحرة إن المندورية الله سينين إن أي واحد نفاق هين أو فيوس رايس هين لكن عمر حري مرو أوناي أو سدح أنجل كأوكو هاي دي جي زوير هل يبد باديو هبل سدان أوكو هاي على مدى سوى التقانين وكو شيدان كعبودة إلهي هنغا قبتو لي جيزوين هورو وشيك سيديد قفو صوماليا كجرتو أيو يري قفكي غالان وحال يري واو والان وكما بحمرك ووغي هاي حسن ووغي هاي نكي رير مهضا اللي صدري ووغي هاي حسن وار وكل ويساقيهين وار كل ويساقيهين وار دي جي سوبيرو وار دي جي سوبيرو وار تري عنقل كو وار تري عنقل كو يبدبادية وحال اسكور راعي إن دين عاس لغا سو غالي dad waxay leeyihiin dadkaas oo saddex geeski calaamadahaas wato oo daradba show uu ku qabanay mareekanka suldaan sixraar astaantaas uu bixiyay dadka sheecadan caabudka calaamaday bixiyay qabiil iyo waxad adiga aad ku taageertiin suldaan sixraar calaamadaas oo ku arkay DJ marka alaahay hal oo ku arkay dadka calaamadaas dadku waxay dhayn dadka calaamada saddex geesoodka kuwa sheeydaanka caabudo ay leeyihiin aya waxay dhahayn nagu soo biir madam qof aan atahay calaamada promotion u sameey barmud garay adigana oo ka soo lagu kala kicinayaa ay walu jeebka lagu buuxinayaa qaar waxay leeyihiin uu diiday sidaas loo waalay qaarna waxay leeyihiin uu ku jiray oo ka tirsanay kadib uu ka baxay oo ka toobad keenay qofkii ka baxana waxay dhahayn waa waalan marka ilaahay ba og wixii jiro aniga ahaan laakiin oomar markaan fiiriyey qalbigiisa isiduu yahay wuxuu qarsan ilaah baa og dhalinyarnimadiisa dadka soo ugu dhex jiro oo dadka isaga ilaalinaynin calaamadaas qofka tirsanaa uma eko waa macquul in hadda la yiri soo gal uu diiday marka aad iyo aadan ugu xumahay ilaahay caafi walaalkii sheydaankan allah ka qabto war tiri angal kow war tiri angal kow badbaadiya war tiri angal kow badbaadiya اوكي اداف قالب اداف قالب اداف قالب اداف قفك على مدها سلي اما واحس استانتا سلي دادك ما سوى دحق لو دادك جيز جيس وغا سعودا دادك واسكي الالية قون قوني واي وحيابي اسو استانتي بحنا يو الى دا كتر سنتا واينا اكشي كبيرس سودان سيرار واكو عرقتين دي جي سيدو كالي واكو عرقتين اقباد عرقسن حتى هدكور قرب كامي اميل اني كسو سورتا امالينا اما ايد هذا على مدهس dadka di qarash badan lagu siiya siday sheegeen dadka ka tirsan ilaahay naga qabte qarash badan lagu siiya waa in ayagana meel bulshada markay joogan astaantaas ay bixiyaan marka hadii uu ka tirsanaa Omar oo lacag uu ku qaato hadda luxmaato ka baxay taas oo hal mar astaantaas bixinaa xataa lama arkin waa la keenay la shooyi badan oo qabtay wax buu qabtay marka mid la leeyahay uu ka tirsanaa oo hadirtaan oo inuu ka baxay rabi saasa loo waalayay oo loo daba dhigtay run ilama ah ilaahay ugu xii qofku qarsan inta aragnay waayo soo meel taagan calaamad bixin awli ma arag laakiin waxa macquul ah in hadda loo soo bandhigay maadaama hadda shuuyi badan uu qabanayo London uu tago Minneapolis uu tago Europe uu tago meel badan tago hadda loo soo bandhigay uu diiday sidaas loo daba dhigtay taas macquul u dhaw alaay hal waxaan leeyahay inta ku jirtan Allah ka soo saaro Allah ka soo hadii dad Soomaaliyeenahay walaalihiin waa muslimiin waaye intaan ku jirno ilaahay ka qabto walaalkeenna hadda waa caafimaad qabaa uu fiican yahay yar markii insha Allah waa arkayna wixii ku soo kordhay aad baan ogaanahay Omar waa itaabta si gooni ilaahay markii saarintiis Omar si gooni itaabta dadku waxay leeyihiin isku qabiil maatiin isku hebel maatiin dadka qof qof hadduu u nahay isku reer u maleeyo mugta aniga wiil dhana yar ah habi iska comedian dadka ka qosdi asxaabaanahay qabiilka ay quruunkaani waxaan ku milmin
oo caadis ka ah wixii qarsanida og ayaan Omar u iyahay ani dadka qabyaalada lafax ka gashay ma calaamadaana markuu maleen ma inuu ku jiray umaleen ma ilaah ka badbaadiyo miskiinka aadan uga naxay I love this guy ani waa jaala miskiin waxa dhawey soo gihiin ninkii la soo diray Hassan woogyahay Hassan woogyahay ninkii reer mahad la soo diray woogyahay Hassan war wa kulli way soo gihiin war kulli way soo gihiin war DJ Subeero war DJ Subeero war Tiri Angle ko war Tiri Angle ko ibadbaadiya war Tiri Angle ko ibadbaadiya okay idaf qalib idaf qalib idaf qalib aniga cadeyno waa haya horta ninka laba arimood baa ku dhacday sax adda shir soo ahleen moobta ninka horta ayaan hore ayaa la saxray oo dhow jira saxray si wal taagi sax labo xalay ninkaas daroogo xun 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 la siiyay sax waxaan ka ogaan doontaan daroogada la siiyay oo walaa 24 hours gudahood ayay dhahayeen booliska reportka daroogada jirkiisa la qaadsiiyay ayaan ka soo saarina daroogaasna waxa arki doontaan nooc inta ha wallahi hadii loogu talagalay iyo hadii ka dhacday ba ma aragtay wuxuu u talagalay ilaahay madaxooda ha ka shabo hadii ay ka dhacdana waa ruux bini aadan oo qofaan qalad ka dhiciinina ama qofaan kama dhicin asaas ma aha hadii dad oo ugu talagalay in kulli wax walba bananaanka ay marayaan fiiri maashu dad walba barakee caawa fiiri qamar suugana caawa hawaala aadan caawa sakiyara caawa nasteexa inda caawa nimcahabi caawa dadka dhan waa soo cunay wixii ba oo bibi soo qabay joogay ninkii yoofan isna ma taagan yahay يوفن كوها إيشيك يوفن دي عوالة لي دي عوالة مركو يراه يوفن دي جرنية يسكير تنوروي وحي وسمين ولي من اللي وعبده وحيني كسمين تنوروي تنوروي وعبده لا يروبا أصبارك محالة وقت تتراي محاكو دحاي خذر كيو أنا سعيد حد با أصبارك اللي قت تتروا صوري قستاف جادك Yeah. Pas bar kus illa gacha sorry. Okay. Tik WhatsApp ka tag sala. Faisal Hawasi. Faisal Hawasi tal. Waxa wiir Faisal Hawasi man wataqan xoodaa wataqan waa wallahi waa kaski qaba wuxuu dhahay. Nolosheed inta ka dhiman in aan naag guursan laga yaabo ama naag la hadlo. Barka muid bu waxyaalay maxaa looga tirtiray basaborka dhibo qof ka waraba xirka sidii ana ma duushaa sharciyeyga waan haystaa oo hadda yiri markii hore hadda laakiin waa u bedelay oo basaborku waa laga jeexay alaak lafta duhaysu soo baxsan kara basaborka safaaradda waa rasmi isla briyo aadi kara briyo socdaa baaslan safaaradda waxa ku qoran barbar soo yaa ka tirtiyahaydi awale anika hadda dhigi laa barbar waa la daba dhigta hadda baasaboorkiisa jirtaayaan ka war bal hadda baasaboorka oo hadda noo soo duubay oo hadda in daaw si kara soo tiray isla hadda waa laagu gooyay maxay ka damacsiin dadka dhibka ninkaan maxaa dadka laga siiyay ee u daba galay ilaahow qaba maskiin waa qadru ka xaqiiye maskiin waa qofal baahir aniga ee ugu dilay amaal rabay baa maskiin si sharciyiisa aan lehno la aqoonsan amaal rabay baa دي باسبورك اللي تحتيحي نكار اوكي سارة عدي نكار افعل الديرو حالة عسين نقني داهر وكبر يا اريغاس افكار مركلها سومرتين الهان كو داري رسولك عليه الصلاة والسلام لك هادا عاو سيحان لاي والي ادريم ياكو بيبي بالكو يالو نور بي كادي جي ايجي تاق انت دي جنت علي يوكي جبتا مانو سارو يا يوكي جبتا مانو يوكي درنتا only 1 hour and a half way ama 2 hour 1 hour and a half waxa ka daran ba intaan si socdaan bijidku ku dhimanayay please waxa ku bariya markale inta waxa samalaa ka hadlina way barbar raaxo wali qalbi walaagsan waaye waxay ayahay bo sagaashu ku hadlaa barbar ees la ulay oo aad u qaanay barbar nin qalbi walaagsan waaye integration galo ma ogola ninkaas intuu qoslayo qofaa ka xun
اسكلاجي اسكو قبسدين كندا اسكلاجي هلكا سو غارسين كان فان حالد او كجرو كبخدنا اه سهره ذو عنق و اخون صدي ومسكح ديس الحمد لله وفي عنتها واجيفنا برسو بحاس مخلينا ايدا ارتا انا كو رماي دغيسو بودي تشودا نمن كو مونو شيغي سوما يا انا كو راي ارتا ما انت لا ما ان غاد والله ما فينا لبا دا منا هذا لو كان مو فينا الى هو حكمري والله يا ما تيك توك ما انت او كشيغايي مو سن شيغين والله جونالي اي وحاس ايو اينو اخون سن واي اي مدعدو صار خسر الوناغا مركز حرام غير وسكيما دواء ورفع حنا ضش الشارع الله يبارك لي وصار خسر الوناغا كربتا الله لا هذا يعني صار يا وايته موسن يدين عادي ولا هذا صار في عنته في عنا اي انا هذا حوغا يعني حالته وافي عنا او مكدا بقولك بقول حالته حوغا اي هاسته لكن وا كفعنا دونا وان دالنا ان جفتار مركز سوق عن كل هذا الله انا غير انت سي مهم سنت انا ارت ما انت روحان قال ما وديش صار دبا غربي ee waxa ay robot waxa ay juudan inuu ku dhaho aswe maanta dhaw kaliya aan juudan oo noqonayna hadoo xul buu ku dhac moogido qalbiga waa ku wayba wax oo ku saabsan waa ku way waa aniga ku saabsan ma bakeelisiine saar marka la dhahay la dhahay wo dhooli cadee wo qoslay farxad aan ka muuqata la wajigis marka magaciiga loo soo qaaday oh my allah ee marka laba waniga na jaceelka laba dhinac waa jira تاه بار صبر كي يا كجه